qaraab ahaan sida Canada loogu taga. Wiilan adeer waxaa jooga Canada, mii geyn karaa Canada, mii geyn karaa, mii dacwoon karaa, adeerkii ayaa jooga, eedadii ayaa jooga, joogta habaryarta ayaa joogta, wiilan ilmo adeer nahay, gabar aan ilmo adeer nahay, mii wadi karaa. Right now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي قالي اي كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك كي قفل بفيديو ان غارو لما انت كل جديد لكن ولا لي قالي ان جعل الله وحن كسو دوينا اسمراغا دال يوتيوب شانل دال فيسبوك انت ما ولا شيء ذا امولالكي سومالي ديتا مركو غو ريسي ادركسي فيديو سكن مقالدين يول ابراهيم شدينا اما ظهرنا ارغتي ادنا دول مرتي سلامتا من دول مرتي نوغات كيسي ان شاء الله ودي لهدمو مركان نوغات كينن شانل سو سبسكرايب ان شاء الله ودي لهدمو فيديو سك سو لا غري شير غري ان شاء الله ودي لهدمو فيديو سك حدي اد واحد تلا اما تسالا اما سؤال حتى نو قبتن ان شاء الله ودي لهدمو كومنت نو داف وحان اسك بدل وحان معنا محل سي ود ان شاء الله ودي لهدمو انت وحواي والسود وين ان شاء الله دير ادمو اصحابتي دخالي اهمتي ادي ادي اد اصحاب اهمتي ادي جعل اياتين مرك قار وحد على ضدكو الى هستان انت هاسو قفو كحرن لايك مغلال كن وقفو كحرن لكن اي سنجن وح كنكش انا اما حرير او سنجرن او ضدكي اي سن وحبا ان او سندرين اسكوين لكن اصحابتي دهمتي ادي يعني كلمة هذا الا يا ان wax badan ayaan maqnaa markan soo noqday asxaabta qaar oo dhahaysa ayaan xitaa comments ka qaar ay waxaan arkay dhahaayo in xitaa hadii aad waxba soo dhigid sidaan ugu fahmay ee xitaa aan ku aragnaa adigoo video sameeyayse aad ayaan ugu farxnaa marka asxaabi aad iyo aad iyo aad inta jacayshin in ka badan ayaan jeclaa okay aa waxaan rabaa horta inaan ka hadlo mowduuc xasaasi ah dhalinyaro badan ama dad badan waxay soo weydiinayeen qaraab ahaan sida Canada loogu taga wiilan adeer waxaa jooga Canada mii geyn karaa Canada mii geyn karaa mii dacwoon karaa adeerkii ayaa jooga eedadii ayaa jooga joogta habaryarta ayaa joogta wiilan ilmo adeer nahay gabar aan ilmo adeer nahay mii wadi karaa su'aalaha noocaas ayaa ugu soo noqday insha Allah hadii aad maxaa rabaa inaan maanta idinka qanciyo mana ahan calaashan su'aasha markaad qofka uga jawaabayso waxa wanaagsan inaad wax tusto oo aad tusto tirada calaashan saan yesan waraaqna ku akhriinaa oo kale ayaan insha Allah hadii ilaahay midin la akhri doonaa insha Allah hadii ilaahay mo computerka aan su doona website-ka waxaan ku tus doonaa weyn ee immigration-ka ama socdaalka dawladda kale ayaan ku tus doonaa insha Allah hadii ilaahay mo oo aan isla akhri doonaa waxa sharcigoodu ka qabo ama dadka qaraab ahaan loo keenin karo yes dadka qaraab ahaan waa loo keenin karaa in adeerku uu keenin karaa in adeerkiisu uu keenin karaa gabadhu in adeerkeedu way keeni kartaa habreertu cangeedu way keeni kartaa intaba way dhici kartaa laakiin sidee ku dhici kartaa insha Allah hadii la su'aasha aan ka jawaabina runtii su'aalaha la soo weydiina waa badan yihiin insha Allah hadii la maxaan ka fikiraaya inaan idin sheego hadii la ma TikTok ay idin sheego marka TikTok leedahay oo su'aalaha kuu soo weydii isla markii aad ka jawaab kareysa ma baahnid inaad kamera shidato uma baahnid calaashan inaad waqti qaadato isla markii aad daarinaysa qofkiina su'aasha aad uga jawaabaysa waliba si on time laakiin su'aalaha aan ka jawaaba qaar kood inaan ururiyo waxay noqonaysaa calaashan markaan isku ururiyo kadib aan video ka sameeyo sabab laakiin su'aasha aad hadda on time heli kareyso inta ay sanbu dhaxeen daqiiqado yar bisu dhaxeen intaad weydiisay saas ayaa wanaagsan insha Allah hadii la idmo TikTok ayaan hoos ku dhaafi doonaa insha Allah hadii la idmo hadii aad calaashan uu ku hagaag waayana waa ASM Dragon TikTok TikTok waxaan uga soo baartaa ASM Dragon insha Allah hadii la idmo TikTok ali ramza TikTok wuxuu rabaa hade okay marka asxaabi waxaan rabaa anoon inta aad ku daalin insha Allah hadii la idmo inaan toos computerki idin geeyo oo aan idin tuso dawladda Canada sida aad ku wadanka Canada sida aad ku keenin karto in adeer habar yar eedo iyo aan wada adeer u tahay ama macnaheedu waxa la intaba okay asal socod wanaagsan insha Allah diilaadmo okay asxaabi soo dhawaad insha Allah diilaadmo markala waxaan isla fiiri doonaa horta sida aniga caadadeenno ahayd markasta waxaan ku bilaawnaa hadan computerka waxaan ku saay Google kan ku bilaawnaa marka dawladda Canada website-keeda ku bilaawnaa insha Allah diilaadmo waxa la yiraahdaa canada.ca waa taqaaniin wasaad kan aan waa wax badan aan insay asxaabti ugu horeysay waliba si fiican ayuu xasuutaa waan hubaa okay canada.ca linki ugu horeeyay aad ku dhufanaysa website kan waa dawladda Canada oo dhan ayaa macnaheedu maxaa lahaayay oo shuraaka u yahay ama anshuraha to ama wax kasta to laakiin qayb immigration uu leeyahay qayb immigration kan aan ku sidoona insha Allah diilaadmo english aan dooranayna waayo faransiis ma naqaano
اوكي انجلش كايا دورتي كدي ماشان ياتي وحان ودنا ماشي كجرا تاكسيسكي عاشوري وحكستا كجرا ان لاكتي iyo wixii arna ku jira marka waxa soo dhana maadeeno safaradii aya ku jira anaga waxaan u soconaa immigration and citizenship aya tuu fursanaysa codkayga duu xirmiga raaliyada saxaabay maalmaan saas ayaan keenay okay marka hoos ayaa dimaanaysa insha Allah hadii laadmo and immigration ki mowada rabna marka oo calaashan laakiin xarna family sponsorship aya rabna wixii arna marna visit marno application immigrate waxa soo dhana mowada rabna laakiin immigrate arna anagu aan dhaho immigrate noogu dhufo immigrate marka tiraado wadanka Canada aad waay calaashan wadanka Canada siyaabaha lagu yimaado dhan ma rabna hadana waxaan rabnaa family sponsorship qoyska iyo macnaheedu waxa dadka ku dhow sidee lagu keenaa oo lagu dacwooda ayaan rabnaa family sponsorship waataasa kuwaana waa ka hadalna runtii professional nominee Atlantic immigration pilot startup visa caregiver self employed agri food pilot waxa soo dhawaa ka hadalna insha Allah hadii laadmo inka soo xil hore ay ahayd haddana waa ka hadli doonaa insha Allah hadii laadmo update kare doonaa binaal cream family sponsorship kuna ugu dhufo family sponsorship ka hayaa haddana wax kale u sii kala baxaa insha Allah okay qayb kale duwan ayuu leeyahay haaskaaga caruur waxa soo dhali uu leeyahay laakiin haddii waxaanu soconaa waa qaraabo qaraabo sidee lagu keenin kara qaraabo halli jiray okay sponsor your relative qaraabadaada keen ma ugu dhufo qaraabadaada sidee lagu keenin kara qaraabada warbixintii oo dheeraada marka warbixintii inta ayaan keliin horta koo waxaad ogaanaysaa markaad qof qaraabo ah oo 22 sano ka badan inaad keento markaad rabto waa inaad fiig waa inaad iska sii ogaataa waa 1,000 caruurtana waa iska 400 okay marka warbixin dheeraada ayaa meeshan ku qoray yaa wax keeni kara horta wax keeni kara qofku marka uu yahay yaa Canada qaraabanimo qofku keeni kara inuu yahay qofku Canadian citizen waa inuu yahay ama calaashan Canadian citizen oo qasab ma aha Canadian citizen qofku uu keeni kara oo calaashan dhalashada wadanka Canada heesto inaad ku dhalatay qasab ma aha inaad cadaan tahay ma qasab ma aha laakiin Soomaalidu ahaayeen Canadian citizen noqon kartaa marka waa inaad haysataa passport wadanka Canada ama inaad haysato deganaashaha buuxa ee wadanka Canada oo aad calaashan 10 sano iyo ka badan ah kan nama quseeyo waa inaad qabiilka indiyaanta iyo waxa uu ka hadlaya marka marabna kaas okay hadii aad rabto marka inaad calaashan keento qof if you want a sponsor relative to come to Canada as a permanent resident qof deganaashaha haysta hadii aad tahay oo deganaasho ahaan deganaasho wadanka Canada deganaasho buuxa wadanka Canada ku haysta qof uu keenaya qofko kadib waxaa laga rabaa qodobadan soo socda waa inaad ballan qaadaa qofka inaad dhaqaalihiisa aad bixinayso oo aad calaashan qofkii taageerayso marka dhaqaale leeyahay waxa loo jeedaa cuntadii sida meeshan ku qoran aad arkaysaan cuntadii waxa ku qoran cuntadii meeshii la degi lahaa gurigii meeshii qofku seexalahaa iyo dharkii uu xiran lahaa ayaa loo jeedaa cuntadiisi dharkiisi iyo meeshii uu seexan lahaa okay waa programka arrimo guud oo la xiriira okay who can sponsor marka and was same wixii umbu ku celinaya waa inaad Canadian citizen ama qof ku yahay ama permanent inuu yahay okay you must live in Canada to sponsor eligible relative unless you are okay waa inaad shuruudaha kale wax kamid su'aalo kale inuu qof Canada ku nool yahay qofku wax sponsor kareena wax dacweyn inuu Canada ku yahay marka laga reebo dadkaas waxa kamid laga reebay Canadian citizen who lives abroad of Canadian citizen am Canada u dhashay oo dibadda wadanka ku nool oo qorsheynaya inuu calaashan soo noqdo marka qofka relativeska uu imaado relativeskiisa uu imaado okay ama marka qofka u dacwoonayso uu yahay qof calaashan xiriirni ka dhaxeeyo xaaskaaga ama ninkaaga uu yahay aan wax noocaas ah adii laakiin taas hadda mid aan u soconno maahan aan hore uga soo noqon responsibilities kaaga maxkamada waa inaad soo saartaa ama aad cadeysaa inaad dhaqaale u hayso qofkan markuu wadanka yimaado dhaqaale gooni ayaa jiro insha Allah hadii aad waan arki doonaa asagana sidoo kale qofku waa inuu saxiixaa waraaq uu leeyahay calaashan qofkaanayto aniga ayaa wixiisa bixinaya oo calaashan wax kasta oo looga baahanaa bixinaya sidoo kale qofka aan dadka keenin karin waxa kamid ah qofka xabsiga ku jira oo kale qofka child support-ka bixi waayay ama qofay caruurey intay macnaheedu waxa la qof isku dhaanay inay kala tageen caruurtii wixii laga rabay uu bixi waayay qofkaas oo kale lama ogolo qof oo dawladda caawimaad weydiisto dhaqaale ahaan dawladda ku tiirsan oo kale waxma sameysan karo ama macnaheedu waxa la waxba macnaheedu laha iyo waxa ma keenin karo waxba ma dacwo karo okay ama qof calaashan oo wadanka hore u keenay iyo calaashan wax
او علشان عاون واي اوكي اوكي هو يو كان سبونسر ياد علشان كيني كرتا ودنكا ايا ميشان كورن وحاد كيني كريسا عيالك اقونتا اي ولا لها عيالك اقونتا اي اذا ديرك اوتاي اما معنا محلا عيالك اقونتا اي اذا اووها اوتاي انت بواد كيني كريسا دي عرف ديهين او معنا محلا هاي داد اقونا ايهي واد كيني كرتا ان لكن شروطها وحكم اذا اينا ديكهان حريرتان ان معنا محلا هاي والدينتو دي اي دنتان والدينتو دي حلقة الله هو دي ابودن بيقانين انو قفكو ياهي سيدو كلا ان سيدي تومسانا متكير انو ياهي سيدو كلا انو ياهي سنجل انو ياهي اوسن علشان نحاس اما اوسن قفكنا لحرير اوكي ان ياهدن كيني كرن دادكا كيني كرتا ايهاي انسو ما كواس عرور وا كواس عرورتا ان معنا محلا هاي ولا لها يعني أبوهد يهويدد بيدنتين إن عرورت على ذلك أطهي يا أبوهد يهويدد بيدنتين يا عرورت على ذلك أطهي يا أبوهد أبي يهويدد بيدنتين أوكي شروطها كلنا وان شاكني وان دي كل حريران وان استيتو مثلا كيري وان سنقورسن أوكي ياذا مركب معنا محلا كيني كرين وحاذا كيني كرين عرورت والديتو اي نوليهين مكيني كرتين عرورت عن لاقونين والدين تودي مالي تشيران مكيني كرتين waa arurta saytu xaldida inay dhuti hooyada abood daawadaan arurta waalidintooda ay ka tageen oo calashan ay deeriyaan ma keenin kareysid arurta waalidintooda xabsiga ay ku jiraan ma keenin kareysid arurta dad kale ay ka taxdiraayaan oo calashan ay damaanad qaadeen ma keenin kareysid okay meesha aanay to marka waa meesha een ugu dambeysa ee macna maxaa la hay qiimaha leh oo macna maxaa la hay dadku ay u baahan yihiin okay waxaad keenin kartaa hal qof هل قف او معنى محلا you can sponsor one relative واحد كيني كرتا قف قرابة هذا كميدا او any age اما كنتون هذا اما فرتنا اما صدنا هذا هل قف او قرابة هذا اياد كيني كرتا هدي او قف كاني شروط هذا شروطان سوى بحسو هذيك وحكينا هذا شروطان سوى بحسو تسالو كلي هدي اتاي قفك وحكينا ايا اي معنى محلا قفك ودعونا ايا ان كندا وحكو مجو وحاسكو مجو عروركو مليد waalidinkuu ma joogan awowkuu ma joogo caruur macnaheedu waxa la kula dhashay oo aabe iyo hooyo ka dhinteen kuu ma joogo caruur aad adeer u tahay oo aabood iyo hooyo dhinteen kuu ma joogo canug macnaheedu waxa la yadaa wuu u tahay ne kuu ma joogo wax kuu jooga kanada malah wad keenin kareysa okay hadii aadan sidoo kale aadan lahayn relative kaas wuxuu ahaa family somaha family iyo dhow somaha sidoo kale malihid wax relative kanada kuma lihid او معناه محل لها كنديان سيري سنة اما برمن ريسيدنت هستو ملي كندا وي جوغي كران ايغو ان كنديان هين اما ان ريسيدنت يجي اما ديكنا شي بوحيان هسن ايغو جوغي داد كالواقع انسكرتا لكن هذا انتاس هستان قرابة هذا سيدا ادير يئيدو وحن كهال دينو افان سما ادير يئيدو ان معناه محل لها ادير يئيدو او سيتي سنة اما برمن انتي هستا ريسيدنت هستا هدي جران مكيني كريست اوكي marka hadii aad intaas oo qof intaas oo wax ay kugu dhacday oo aadan haas oo isku joogin oo aad caruur isku joogin oo aad waalidiin ku joogin oo aad awoyaal ku joogin oo aad caruur qof ku joogo malaha oo qaraabadaada ah macnaheedu waxa lahay in family kaaga kadib hal qof ayaad keensan kartaa just one person okay tusaale kale gabar ayaa meeshaan lagu sheegay tusaale ahaan ayaa lagu sheegay gabar waxa la yiri in wax joogo male ان عرور ما هيستو ان معناه محل لها ان والدين وما جوغان انتي كر لو شيغيو كان تساله وما جوغان marka waxay keen karta iyadeedada waxa jirta wadanka la ku nool iyadeed way keen sakarta ayaa liin okay marka wa inta okay asxaabay marka who can sponsor yaadan معناه محل wadanka keen karin qof aad wadanka keen karina jiro qof kasta oo inadmissible ah inadmissible to canada waxa loo jeeda qofka aan wadanka Canada iman karin oo calaashan wadankiisa kale wuxuu ka soo galay dambiyo qof la yaqaan oo aan waayo dambiila ama ana xaaladiisa la wada ogyahay aan sidee loo apply gareya ayaa ku xigta sidaan loo apply gareya macnaheedu waxa la yahay process kan ayaa la maraa okay qofku biometric uu maraya marka hore waxaad bixinaysa fee ayuu qofku wax u dacwoonaya bixinaya biometric fee ayuu hadana bixinaya kendib
wax badan ayuu sameynayaa qofka. Waxaa laga rabaa sidoo kale medical exam laga rabaa, waxaa laga rabaa police certification inuu qofku dambiyo la gelin. Saas ayuuna qofku insha allah hadii la ma ku imaan doonaa wadanka Canada. Way fahanteen soomaa asxaabi? Marka waa sida lagu yimaado, qaraabo ahaan lagu yimaado. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye inuu qofku keeni karo qof kasta oo qaraabadiisa ah haddii uusan dad haysan. Dadka qaar waxaa jira Canada iska jooga caruur saaxiibo uun maahan aan dad kale isugu joogin, fahmaysaa? Marka waa sidaas asxaabay, hayn maamulin insha allah hadii laadma tiktok eena aan ku dhaafi doono hoos inaad soo follow garaydaan insha allah hadii laadma, sidaan su-aalihiina si quwiga oo sida degdega aan uga jawaabo insha allah hadii laadmo. Barnaamijyadan haddii aad rabtaanna igu soo sheega tiktoka kii aad rabtaan. Marka barnaamijyadan aan hadda hore usoo dhaafay, hadda relatives ee lagu keenaa ee soo maaha, wallaahi gabar waxaa jirta isoo weydiisay ninku naagtiisa siduu ku keeni karaa Canada ama waqtigay qaadataa. Okay, barnaamijka hadda aan ka hadlaynay isaga ruuxiisu wuxuu leeyahay time ayuu leeyahay. Processing timeka aan fiirino, processing timeka waxaana la yiraahdaa process timeku, soo ma aragtid? Calaamad su-aala ku dhigan oo kan processing time la cayimay ma laha, waayo waxaa leeyahy waxay ku xiran tahay type of application, qofka aad u dacwoonaysa ayay ku xiran tahay maadaama barnaamijku uu yahay mid iska furan. Waxay ku xiran tahay applicationka dadka la imaanaya ayay ku xiran tahay. Tusaale oo kale, Canada ayaad joogtaa, dad kuma lihid, qof qaraabadaada ka mid ayaad rabtaa inaad keensato. Qofku waxaa laga yaabaa in family ballaaran ay la socdaan, waana lagu dari karaa. Okay, how easily can we verify the information? Sidoo kale qofka informationka sida lagu heli karo, waxaalashaan qofka DNA laga qaado oo holder la galaa ayay noqonaysaa. Okay, applicationka aad soo dirsatay haddaad tahay qofku u dacweynaya ma soo dhammaystirtay? Sideedii ma soo dhammaystirtay? Okay, marka bal aan fiiriyo sponsorka spouse-ka abaayadas aan su-aashaas uga jawaabno hal mar adinko raalli ah. Qofka marka Canada uu rabo inuu qof sponsor ah ama xaas iyo wax noocaas uu keeno, waxay qaadataa 2-10 bilood ayay qaadataa. Okay, and it varies by country. Waxaa laga yaabaa Kenya kale haddaad ka imaanayso ama Soomaali aad tahay inay kugu dheeraato, inay kaaga yaraato, marka wadamada ayay ku kala xiran tahay. Okay, marka asxaabi waa kaasaa insha allah hadii laadmo processing timescan, application processing timescan, waxaa waaye applicationada kala duwan ayaan filayaa, video kale ayaan ka samayn doonaa insha allahu hadii laadmo. Meeshaan wadanka family sponsorship waaye. Okay, marka insha allah hadii laadmo videos badan ayaan ka samayn doonaa oo bada. Barnaamijyada waa kuwana barnaamijyada lagu yimaado Soomaali, family sponsorship, economic immigration, waxaas oo dhan waa ka hadli doonaa insha allah hadii laadmo. Haddaad u baahataan tiktokana kusoo xirma sida su-aalihiina si degdeg uga jawaab insha allah hadii laadmo. Channelkeena kale soo subscribe garee asxaabay, facebook page-ka soo nagu soo booqdo insha allah hadii laadmo, aan isla wada joogno. Sidoo kale waxaan hoos ku dhaafi doonaa instagramkayga insha allah hadii laadmo. Khayr baan idhaafay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.